ودا وروحي دلك يدبي دنجسو قاري هبي كان عوا وركي أوردن وركي دلك مدحوينها سومال لاند أحمد محمد محمود سيلانيو وبوقشها أولاد وصدح مالمود كجوجي مقال ما أحد جبوتي أيام ما تدور لماذي كان ببحي قرون كعالمي ديار ذها مدحوينها مدحوينها سومال لاند أحمد محمد محمود سيلانيو وحا كوسي دويي هالكاسي وزيرك ورفافينتا إيو إزغارسينتا إدل كان جبوتي علي عبدي فرح iyo masuuliyiin kale oo iyaguna ay ka mid yihiin wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha Cali Faarax Asowe wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha Xasan Barkha Daawud wasiirka ganacsiga iyo farshaxanka Rifqi Cabdulqaadir Baamakhrama guddoomiyaha bangiga dhexe ee dalka Djibouti Jaamac Maxamuud Xayid iyo masuuliyiin kale oo iyaguna halkaas ku sii dhaweeyay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo ayaa u sii jeeda magaalada Hargeysa ee Soomaaliland isagoo ay u soo dhamaatay maanta booqasho hawleed oo 3 maalmood uu ku joogay magaalada Xadan Djibouti masuuliyiinta ugu horeeyo wasiirka warfaafinta dhaqanka boosaha iyo wariisgaarsiinta Cali Cabdi Faarax ayaa halkaasii ku sii sagootiyay madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo masuuliyiintii ayaa halkaasii ku sii sagootiyeen ambabaxa madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo oo sii jeeda magaalada madaxda Hargeysa ee Soomaaliland sidoo kale madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo ayaa maanta hadal ka jeediyay intii aanu ka anbabixin garoonka diyaaradaha ee magaalada Xadan Djibouti qashadii aanu ku nimid dalka Djibouti aniga iyo waqtigii ila socday ee Soomaaliland waxaan ay ahayd qoqosho aad iyo aad wax weyn noo kordheen waxaanu mahadnaq ballaadhan u celinayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle iyo dowladda reer Djibouti iyo dadweynaha reer Djibouti intaba oo si aad iyo aad u wanaagsan oo kalgacal ku dhahan yahay loo soo dhaweeyey oo martiqaadka loo fidiyey oo si wal oo loo eegaba si aanu filanay si ka badanba loo soo dhaweeyeen aad iyo aad ugu mahadnaqna waxa kaloo aan halka kan jecelayn oo idhaahdo sida aan ugu faraxsannahay uguna una qiimeynayno una qadarinayno qiimaha iyo waxtarka ay gaadhay dalka iyo dadweynaha Djibouti ay gaadheen horumarka ay gaadheen wax ay qabsadeen doorka ay ciyaarayaan uu taana ku hoggaaminayay madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa dadweynaha reer Djibouti iyo madaxweynaha iyo dadweynaha iyo intii ka shaqaysay dowladdiisa aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa annagu arrimaha aanu ka wada hadlaynay isugu nimid oo dhan waxaanu ka gaadhnay isfahan buuxa ayaanu ka gaadhnay waxtar badan iyo qiime badan iyo talooyin badan iyo waayo aragnimo badan baa halka kan muxuu ahay aanu kala noqonaynaa oo waxtar wada noqonaysaa waxaanu rajaynaynaa inaan ka baraynaa inuu xilka labada dal intaa aad iyo aad uga sii xoogaysto waana maantana maalinka xoog weeye ma jirto horena uga sii mari doono waan ku faraxsanahay waxaan noqon doontaa mid taariikhdi iyo xidhiidhkooda wax weyn ka bedela wada shaqayn fiican iyo wada jir fiican iyo dad ah oo istirsada oo wada jira ayaanu noqon doonaa insha allahu tacaala madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo markii duhurnimadii maanta uu kasii ambabaxayay garoonka caalamiga ee diyaaradaha ee magaalada Xadan Djibouti isagoo ay u soo dhamaatay booqasho hawleed oo 3 maalmood uu ku joogay dalka Jamhuuriyadda Djibouti haddaba labada dhinac ee Djibouti iyo Soomaaliland ayaa waxay maanta kala saxeexdeen oo qolka marti sharafka ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Xadan Djibouti ay ku kala saxeexdeen heshiis ka kooban qodobo dhowra warmuntiyada ay ka soo saareen haddaba labada dhinac ayaa isagu wuxuu qorayaa madaxweynaha Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Siilaayo iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa booqasho 3 maalmood ah ku yimid dalka Djibouti kadib markii uu ka helay martiqaad rasmi ah madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Gelle intii ay joogeen Djibouti madaxweynaha Soomaaliland iyo wafdigiisu waxay wada hadallo la yeesheen madaxweynaha Djibouti iyo xubno ka tirsan dowladda oo ay ka wada hadleen adkeynta iskaashiga labada dhinac iyo kubcinta xiriirka siyaasadeed nabadgelyo iyo dhaqaale ee ka dhexeeya Djibouti iyo Soomaaliland wuxuu madaxweyne Axmed Maxamed Siilaayo ku amaanay dalka Djibouti horumarka weyn ee ay ku tallaabsadeen
dhinacyada badan leh ee dalka jamhuuriyadda Djibouti uu ku talaabsaday iyo kaalinta hoggaamineed ee madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Umar Geelle ka qaatay horumarkan uu gaaray dalka jamhuuriyadda Djibouti geesta kale madaxweyne Ismaaciil Umar Geelle ayaa isna ku bogaadiyay Soomaaliland dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka sida nabadgelyada leh uga dhacay Soomaaliland iyo doorka muhiimka ee madaxweyne Axmed Siilaani uu ka qaatay xasiloonida iyo nabadgelyada Soomaaliland war murtiyadkaasi ay sida wadajirka u saxeexeen wasiirka warfaafinta iyo isgaarsiinta ee Djibouti mudane Cali Cabdi Faarax iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliland Maxamed Cabdullaahi Cumar ayaa wuxuu kaloo qoraya in madaxweynaha Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ka codsaday madaxweyne Ismaaciil Umar Geelle inuu gacan ka geysto sidii qadiyadda Soomaaliland uga heli lahayd taageero wadamada IGAD Afrika iyo dunida Carabta si markaasi looga midho dhaliyo himilada dadweynaha amba ummadda reer Soomaaliland madaxweyne Ismaaciil Umar Geelle ayaa isna dhinaciisa wuxuu sheegay in Djibouti ay taageero wixii karaankeeda ay u fidin doonto walaalahooda reer Soomaaliland waxay labada madaxweyne haddaba ballan qaadeen inay si mugle uga wada shaqayn doonaan iskaashiga iyo welibana wada shaqaynta labadooda dal ee xagga nabadgelyada dhaqaalaha ka hortagga xasilooni darrida iyo horumarka bulshada meelmarinta iskaashigana waxay labada geesood u samayn doonaan laba guddi oo kasoo kala jeeda labada dhinac oo iyagu marka ugu hawlgeli doona hawlahaasi kala duwan isla markaana waxaa kaloo lagu heshiiyey in dhowaan labada dhinacba ay isdhaafsadaan wakiilo dowladeed oo iyagu kala fadhiisan doona magaalooyinka Djibouti iyo Hargeysa war saxaafadeedka war murtiyeedka nidaahde ay sida wadajirka labada dhinac ee Djibouti iyo Soomaaliland ay soo wada saareen ayaa ugu dambeyntii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo isagoo ku hadlaya magaca jamhuuriyadda Soomaaliland ka shacbigeeda iyo kiisa gaarkaaba waxa uu uga mahadnaqaya madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Umar Geelle iyo shacbiga dadweynaha reer Djibouti ee jamhuuriyadda Djibouti sida qiimaha lahayd ee ay isaga iyo waftigiisa ugu soo dhaweeyeen dalkan jamhuuriyadda Djibouti warmurtiyadkaasi maanta sida wadajirka ay u soo saareen dalkan jamhuuriyadda Djibouti iyo Soomaaliland ayaa isaga waxaa ku kala saxeexan wasiirka warfaafinta boosaha dhaqanka iyo warisgaarsiinta ee dalka jamhuuriyadda Djibouti mudane Cali Cabdi Faarax iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliland Maxamed Cabdullaahi Cumar marwada koobaad ee dalka Marwo Khadra Maxamuud Xayid ayaa habeenimadii xalay casho sharafeed u samaysay marwada koobaad ee Soomaaliland Aamina Waris Sheekh Axmed Jirde habeenimadii xalay ayaa halkaasi marwada koobaad ee dalkan jamhuuriyadda Djibouti Marwo Khadra Maxamuud Xayid ayay ku soo dhaweysay marwada koobaad ee Soomaaliland Aamina Waris Sheekh Axmed Jirde iyadoo casho sharaf u samaysay markaasi waxaa halkaasi ka qayb qaatay sida Zahra Ibrahim oo iyadu markaasi ku wehelinaysay booqashadan marwada koobaad ee Soomaaliland iyadoo ay ka qayb qaateen Zahra Ibrahim oo iyadu markaasi ahaa xaaska wasiirka warfaafinta dhaqanka boosaha iyo warisgaarsiinta ee dalkan jamhuuriyadda Djibouti oo iyadu ka qayb qaadatay casho sharafeedkaasi isla markaasina ay kusoo dhaweysay marwada koobaad ee dalkan jamhuuriyadda Djibouti Marwo Khadra Maxamuud Xayid marwada koobaad ee Soomaaliland Aamina Waris Sheekh Axmed Jirde waxaa ka qayb qaatay haween ka tirsan golaha baarlamaanka ee dalkan Djibouti iyo welibana wasiirada Nim Cabdulxan Xuseen ee arrimaha haweenka iyo kubcinta arrimaha qoyska iyo bulshada maalinta berri ayaa